سياسي عبد الرشيد توسني او كميدا هوغانكا سره او روسيا سادهد كرچو يا بولشتي في كل هادي مغالده هرگيسا وحانو كا هادلي دغالادي شالاي كا دحاي غوبل كسول وحانو با قدري حكومه سومالي لان ان هلكا وحان دونيا انان هتا ماركا او هوريس ولان تاسي او ديرو ciidamada qaranka ee shalay toole ku geeriyooday dagaalkii iska hormad ka dhacay deegaanka Sool ee hawshaasi dhimashadaasi in Ilaahay intii dhimatay Alla u naxariisto qabriga u nuuro inta dhaawacana Ilaahay noo booga bogsiyo ee shalay toole waxa dhacay hawl ajeeb ah oo umada ka fajicisay oo dhaka faariday oo waxa bilaabmay oo eeg afkan bi xagga ciidanka ah ee hadii jeerna marka xukuumadu jiraan looga baahan yahay in ka yeelato aragti dheeraada inagana waxay nagu tahay maanta waa markii ugu horeysay waxa soo kala aragno inaan waxaan doonaynaa aanay dib inoogu dhicin dagaal mar hadii ay dawlad tahay dagaal waan gundahaaga mar hadii ay dawlad tahay mucaarid waan gundahaaga mar hadii ay dawlad tahay in dibada laga soo waro waan gundahaaga taas waxay dhigaysaa sunaha dawladnimo in aad mucaarid iyo maxaafid jaar ku culooba dawladdu xaq diimeed kugu qabsada cid muxuu aha dhaqaale aad yeelatay ama Mareykan degan tahay ka xumaado iyagu baahi gaar ah u qabato intuba waa tu la sugayo weyn waxaa sa loo baahan yahay in cid kasta oo marka maamulka haysa ay noqoto cidii ilaalin lahayd waxaan oo dhan cidii aragti dheeraad ka lahaan lahayd baa loo baahan yahay taa shalay toole iyada halka aan ku daayo waxaan mar labaad si gaar ah ula hadlayaa xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland oo garowday ka yimid madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee mudane madaxweyne dastuur baynu leenahay qaran baynu nahay 33 jir sanaya 23 hore u dhameystay 33aadna u socdo wadan jira oo la og yahay baynu nahay waxaan san u socdaan gudoomiyaha koobad waxa lagaa doonaa umada inuu macneeyo subaxaanu dhacayaan dadka jamhuuriyadda Soomaaliland dhalinyarada iyo waayeelka iyo shacabku midna mu dooran wasiiradaada iyo saraakiisha ciidanka mid toona maanu dooran dhammaantood waxaan ku dooranaa waa adiga adiguna wixii umada inaad u bayaan mise si wax u dhacaya ayaa laga doonaya markay waxaan oo kala dhacaan ummadeenad qancisan wala doonaya midda saddexaad waxaan ka doonaynaa oo adigaarku ah madaxweyne marka waxaan oo kala yimaadaan dastuurkeenu wuxuu ku baneynayaa in xaaladda degdegga wadankaad ku soo rogto si aad wax u qabato oo u ilaaliso ood go'aan gaadho go'aan la'aantani iyo habacsanaantan badan iyo ragga aad kuleelsiinaysaan colaada iyo muxuu ahaa dadka la colkaad dul fadhiya leedahay siyaasadda waxaad ka bedeshaan doonaynaa aad iyo aad doonaynaa waliba xaaladiga laga rabaa wadan xaaladda geliso in ummada iyo dadka iyo dalkuba ay ku sugayaan adiga inaad ummada la hadasho inaad si fiican hadalkaagu u soo baxo inaad ummadan aad hadalkaagu noqdo madaxweyne hadal ummada deeqa midda saddexaad wixii xal ah ee qarankan u baahan yahay adiga laga doonayo waxna waxa weeye wax adiga kugu xiran waxna waxa wax dastuurka ku xiran dastuurka ku xiran adaa laga doonayo inaad dhameystirto wixii ummada ku xiran ummada ayaa kula diyaara
شعب كجمهورية الصومالي الآن مربى ديار وحويه إن عيد مدو سكتاجان إن حكومة مدو سكتاجان إن أيق كم مغنا سوى حكاة باين هجد بلاجة باين ومد هج وأنا كهج شرف كهج ودتني ما كهج ما دحتني ما كهج أنت ما دكوا بناي سوى حلاجات دوني ما دحويني ما ها إن أت أمحوها أنت جدهن هدي أي واحد شران أول سما لا محبال لجوح هالنشري هالكل لجوح هالنشاد مرتوي مدحوين هدي أي مانت ودي خيون أبر برايو أو بالام برايو دورش مدحتويو وحزاب تكاد عاي ليش تكاد عاي سان أركي نسلوجنا هربا ودعين وقت جي داهر ريالا مر باي دعبي ورغد كريتا أي مدحتو مدح لمريم حكمة ضايا لجوق قبتي كوكبو هذه تاوح كنا غنيس يعني كلنا هاي سوادنك حال ديو كسورك وادنك انت حال ديو كتيرنا دورش ما تشرتو انت اوحا سي سعودان دورش ما تشرتو اي سوادنك يمر والبا وحلقاتو نمد حوينها وش ديبو قبطو لاس عاند قرنك كسور عليسو او ان ما انت هداون هاي انك ورساسيات كرجو وحن دوننا انان ما انت اسير رقا او تاقن بانونا انا ونان ماشا كابدلو ونان ماشا قبنو إن aan kugu nimaadno dal dhisan dad dhisan xuduudka wadanka dhameystiran madaxweyne ayaan ka rabnaa aad iyo aadna ku sugeynaa doorashooyin kana ina hirgeliso inta aad gelinaysa xaaladaasi degdeg ah wixii ka dambeeya aadna waan kugu hanweynahay madaxweyne fadhiga ka direeska xiro oo fariiso masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom محمل وحي الكود ديارسي أذيق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقو لهين وقوشي وإشا بلك تيدا انتو سوقو لنايو هذا البقم هقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوقو شقوري قاقا حفيز قاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقلسو حريد نمبركا قابن 121 معمل موقتين لما العدد هذي بدل لقاعد صوت دريو إن كل كرتين هذي جيدة بعد يقول شو جوري جا يجوب تعال شو هذا ما معمل بوق وحرمها صمت الأمد ذهب شيء زيادوها شو سمكارك صمت أو أي كل صوت 1.5 GB داتا يكون تنتقي قوكو هذا